وسيرة كتر سن سومالي لان ايا كاقب قلي حسكا مالنت الديغان كا او سومالي لان لقا حسي اقالد فانتاستيك او حسكا سي كاقب قلي ايا واربعين تان سومالي كابل كاقصو ديري مقال ذهر قيسا يدو قودة هم بدوني ده لقا حسو شانتا جونا مالنت الديغان كا دون كا يا مانتا مقال ده عاصمة ديهر قيسا وحاسي وين لقا حسي مالي تاسي مناسبة ده كوبان او كان لعضي حرونتا wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Marwo Shukri Xaaj Ismaaciil Bandare agaasimaha guud ee isla wasaaradaasi xubno wasiir oo ka kala socday wasaaradaha warfaafinta warshadaha ganacsiga iyo dalxiiska wasiirku xigeeno agaasimayaal iyo sidoo kale agaasimo waaxidyada wasaaradda deegaanka yeesh badiba shaqaalaha ka hawlgalay isla wasaaradaasi mudan iyo marti sharaf ka soo qayb galay iska munaasabada maalinta adduunweynuhu uu aqoonsaday inay haato 5 Juun war bilowna waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay'adaha sida gaarka ah ee la shaqeeya wasaaradaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay isla munaasabadani 127-kii ayaa markii uu horeeyay bulshada caalamku ay isugu yimaadeen Rio de Janeiro dabeedna waxa ay ka wada hadleen in deegaanka oo qiimo badan leh oo khatar soo wajihi karaan waqtiga waxay ahayd saadaal waxana aad markaa uu arkayay oo meel aad u line aad u dhuban ka arkayay wadamadii iyagu markaa warshadaha hoggaaminayay ku ka ballaariyay dhirta hawada biyaha ciidda dhamaantood waxyaabahaas oo dhama waxyaabaha deegaanka aynu ku noolahay ee naqsiya waxyaabahaas deegaanka sabada aynu ku noolahay ee hawada leh ee biyaha leh ee dhulka leh dhamaantood waxay inooga baahan yihiin inaynu ilaalino annagu xoolo dhaqatada hadaanu nahay iyo kalumaysatada labadayduba waxaanu ku xiranahay fayoobida iyo badqabka maxaan ku raahdaa deegaanka iyo dikhowga maxaan ku raahdaa hadii ay soo daado roobaba nadiif ahayn hadii biyaha socda xataa maxaan ku raahdaa wixii soo baxayay maxaan ku raahdaa u baabiyo hadii geedkii la jaro ama maxaan ku raahdaa dhan kasta ood maxaan ku raahdaa ka eegtaaba xataa nimcooyinka ilaahay rido ayaa maxaan ku raahdaa anaga problem nagu dhanka kale yagno geestooda waxa halkaasi ka hadlay wasiirka xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska iyo sidoo kale barasaabka gobolka maroodi jeex oo dhammaantood iska daba maray ahmiyadda deegaanka uu leeyahay bulsho goob ku wada dhaqan isla markaana qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland ku dhiirigeliyay inay ilaashadaan deegaanka kana ilaashadaan wax kasta oo khatar ku ah nolosha noolaha oo dhan marka in la ilaaliyo runtii deegaanka oo mar walba loo feejigaado aad iyo aad bay muhiim ugu tahay nolosha bini'aadamka iyo noolaha kaleba horumarinta deegaanka waxaa runtii mas-uuliyadii ama kaalin weyn ka qaadanaysa waa horumarka dalka kobaca dhaqaalaha iyo caafimaadkaba jeexba dhulkii boholo waxaan anigu ilaahay war misayskan gudbinayno kuwana maqlayaayna ilaahay dhagoog ha nugleeyo inteenana aan bastoris aan noqono aan moogtay halkan yaan iska wacdiini meelaha markaa dibadda baxnaan is wacdiino dadka ha la gaarsiiyo deegaanku hadduu sidan ku baabo nolosha waa filif nabaad guurka dhibaatada inagu keenay waxa weeye waa nabaad guurka dalka ka dhacay waa biyahan soconaya eena dhaafaya een istaagayni waa geedkan aynu jarayno kaasana sabab u ah way geedku laba laamood oo yaryar meel dhig bi at least ciidda waxbay qabanayaan laakiin marka geedkiiba jirida ka jarto meeshii saxaaro ka dhigto desertka ay ciiddu socoto ciidda guureysa soo maydaan arag ayuu ku dammayn dalkan haddaynaan wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland Marwo Shukri Xaaj Ismaaciil Bandare oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay doorka ay ka wasaaradahan ka qaataan ilaalinta iyo sidoo kale kor u qaadka fayadhowrka deegaanka iyagoo kala dardaarmay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland inaanay marnaba suurtagal noqon inay wasakheeyaan deegaankooda maanta maalin weyn oo sharaf ay tahay intaas wasiir oo ay khusaysaa si qurux badan u hadlay
waxaan nimanka daba taagan aan ku daba faylayna bal wasaaradaha nala shaqeeyay anaga maanta ku daba faylayna shaqada iyaduba waa protection waa ilaalin iyo dabagal haday dadku moodayaan wax kale waa ilaalin iyo dabagal biyaha dhacaya waligeen ma aragtay xawligii dow xibr uu socday horta ma arkaysay Soomaayn wala arag dow xabr umar kale waxaad moodaynaa samad u furan kan hargeysa inay samad u furan biyaha halka ka dhacay burca ka tagay biyaha burca ka tagay waxaad moodaysay Indian Ocean ku sii socday yaa baa ku dilay marka deerkaysi waxaan ku soo gabagabeynaya ba hadda inuu qashinka maanta xooga saar pollution weeye maanta adduunyadu waxay xooga saartay pollution ama dikhowga ayaa la qaatay sanadkan inuu ku jiro 2019 dikhowga la qaatay waa Khalid Yusuf Hassan Fantastic Television ka caalamiga Somali Cable Hargeysa.